kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyadii aan idin ballan qaadnay ee ramadaankan ugu talagalnay taxanaha ahay. Maantana waxaanu ku eegi doonaa mowduuc kale, cuntooyinka iyo ramadaanka xiriirka dhexeeya, caafimaad darada xagga cunooyinku ay leeyihiin ee ramadaanka, iyo waxaan ka eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya qofka dhibaatay u geystaan. Mahada ka gaarto waxaa marti ugu ah oo aan si saraxla ugu wareysan doonaa Maxamed Xuseen Axmed oo bulshada in badan ay u garan ogtahay Doctor Gurey. Doctor Maxamed, soo dhawow ramadaan kariim. Asantahay adiga iyo baada dore barnaamijyo TV waxaa ka baxa caafimaadka ramadaanka aan u magac darnay oo taxane ah oo aan golba mawduuc ka eegaynay, bal maantana nasiib waxaan u helnay inaan adiga aan ka wareysano cuntada iyo ramadaanka. Soo dhawo mar kale, bal sharaxaad guud naga sii xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo ramadaankii iyo habkii awal ay ahayd iyo qaabka loo bedelay. Aad aad umahadsantahay Cabdulaahi. Ramadaan kariim ayaan lahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan soomaalida. Markii la yiraahdo ramadaanka waxaa laga hadlaa waxyaaba badan, laga hadlaa inta badan culimmada diinka laga wareystaa waxyaabaha ramadaanka jibiyo iyo waxyaabahaas laga wareystaa. Anaga maadaama bahda caafimaadka aan culimmada caafimaadka aan nahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno annagana ramadaanka iyo qaabkii iyo taas oo mas-uul weyn naga saarantahay bulshadeena Soomaaliya. Marka caafimaadka iyo waxaa la yiraahdaa caafimaadka iyo ramadaanka farqi u dhexeeya, waxaan wada ognahay isbeddel inuu imaanayo markii la yiraahdo ramadaanka iyo sidii hore aysan ahayn, oo farqi badan u dhexeynaya. Hadda Soomaalida inta badan waxaa sameeyaan markii raashinka la isticmaalayo kaleeto, dadka ugu badan ama waqtiga ugu badan la isticmaalo saddex waqti isticmaalaan, waa qado iyo quraac iyo casho isticmaalaan oo markii intaysan soon ahayn afar saac u dhexeysa. Marka way soo rareen, waxay keeneen ramadaankii, waxay ka dhigeen afurkii iyo cashada iyo suxuur ay ka dhigeen. Marka saasna wax caafimaad ahaan wanaagsan maaha, qofkan raaxa kuma dareemaya. Marka dhibaatooyin badan way ka dhashaan, oo qof wal markaa weydiisid waxa la warhayay ka waran ramadaanka, nin waa la qabsa lagu kuliya asaa iscadaadinaya oo problem isku abuura, maxuu la qabsadaa marka cadaadis badan. Marka waxaan rabnaa inaan hadda ugu faa'iideyno systemka ugu fiican oo nidaamka ugu fiican inay wax u cunaan. Annaga mar walba waxaa mas-uulinaga saaran tahay dadka inay baraarujino oo wixii jira aan u sheegno inay naga qaataan, inay diidaan, waxaa ka muhiimsan inay dhegeystaan. Aad aad umahadsantahay. Dadku markii ay afurayaan waxay ka bilaabaan afurkii biyo qabow barf 10 saac galabta la geliy oo baahan yahay electrolyte-ki jirkiisa oo dhan ma baa la sakaraysana. Macluumaadka caafimaad qaar waxay qabaan qofka inay fatal organisk sida gelid oo kale ay dhibaato u geysato. Maxaa ka jira arrintaas? Arrin sax ah. Dhaqanka Soomaalidana waxaa waaye markii la aadaamo oo adaanka yiro biyo badanay cabayaan, waxay kuleeyihin caafimaadka u fiican yahay keliya u fiican yahay kuleeyihin. Laakiin waa warkay sheegayan waxaa ka jira in biyo la isticmaalo waa sax, laakiin nidaamka la isticmaalayo. Marka waxaa la rabaa qofka horta la raba bini'aadanka oo caafimaadka qaba biyo intee laaga laga rabo inuu isticmaalo, biyaha oo laga rabo inuu isticmaalo maadaama la dhihi jiray 24 saac 3 liter oo biyo isticmaalaan, maadaama ramadaan tahay haddaan 12 saac bis ay haystaan waa la soo koobay, waa la rabo in jadwalka la bedelo oo laga dhigo 2 liter iyo liter bar intee ka isticmaalan inay isticmaalan rabo biyaha. Waxa haddana isaga qaldan biyihii oo caadiga la cabaa iyo cabitaankii, shaaha cabaa, qaxwada cabaa, marka litrka wax xisaabsanaa lama rabo. Marka waxaa la rabaa cabitaanka caadiga uu cabaayo waxyaalahaas waa iska gooni uu cabi karaa, laakiin waxyaabaha kaleeto biyaha caadiga ah ayaa la rabaa inuu joogteeyo 1 liter ilaa 2 liter inuu cabo caafimaad ahaan. Midda kale su-aashaada kale ahayd biyaha qabow, biyaha qabow aad ayay halis ugu tahay caafimaadka jirka, sababtoo ah jirkii maadhana oona waa caburan yahay. Marka haddaad samaysid biyihii oo qabow aad cabtid, waxyaaba badan damage ka imaanaan, sidii waxaa ka imaanaya keliya oo kaleeto in la xukumaa. Marka waxaa wanaagsan inaadan biyo qabow aada ka bilaabinba, haddaadan biyaha caadiga aadan cabayn, biyo qabow inaada ka bilaabin, waxyaabaha kulul aad ka samaysid ay wax galaan. Kow aad ku bida shaaha iyo waxyaalahaas aad ka cabtid, marka calosha furto dukatid, kadib biyaha aad cabtid. Biyaha qabow normalka waa cabi kartaa markaas, laakiin biyaha zaa'idka in laga bilaabo caafimaad ahaan wax wanaagsan maaha. Dad baa jira oo ka afur ka afur ku sooma taas barka war way jirtaa. Qofku wuxuu kuleeyahay anaga mi ahaa 24 saac soonka dhan weligay wuxuu kuleeyahay hal waqti bisa cunaa, wax wanaagsan maaha caafimaad ahaan. Waxaa macquul qofkaas inuu sameynayo hal mar wax culus qaadana ha sambuska cunaa, wixii la sameeyo dhan wuu cunaa, wax walba uu cunaa, calaashu halkaas jirto
وكلي وحكة المبان وعليك في عيني كبستي على شأن معقول معها أنا ما دام ضد الإسلام نهاية وح نفرس الدين تين سدح إنه قيبيه قيبنا هوا قيبنا عيوتان بيه اللي قلي قيبنا رشين اللي قلي لكن قف حسمينا أوتوماتيك واحدا نروحنا واحد ونعسن معها عف ما دهان واحد ونعسن معها مركو حاول ونعسن إنه قف بيصير ترتيب ترتيبه وحاولنا السجي أو وحي ماشي لن عنكرة وهذا عنكرة عصر تم تابل هان إنه واحد وعنو ترتيب ترتيب عرشي تانس مرك تاسع ونعسن إن لتك سدح وقت استعمالك لا تروح ونعسن معها حديثاً أوبنين إن فيش تابلس كأي فروتس كأديسن أوبنين واحد واسكا عنك تروح ولا اسمه نعرف كيف أحلى عنو يا دكتور مرك وحاول ونعسن مرك أوه الرئيسو كلاتا أو أذان كير إنه وحي تمر عما قحوير قوو إيا استعماشت أنت استعماشت مرك جركي وحسمينا وحديار وقروة إنه وحي عنتان كي وحنا وديار قروة إن تسالة هذا صوقة إن بدك أنت بغن إسبان ريسكو كلا قف ما قف وقت هذا قف يقل حد دري مثلا إن جركة هذه وباهنية دري حتى كمان حتى دري كمان دري كاس حتى مركو صوب على دري ما أنت كلا توا وحاول ديك إيو ونجيوا مركي بران كمان درس في درس تاسو كل مقحلو به إن عد نفس ست أو حيال يرو جيرك فرفوري كر مع معانك يا ركوب بلادي كدي من الرشين كاد عندك إن كوف لإن عندي إن أنت بدنا صومالي دريس كي بس أدو استعمالان واستعمالك كرت لكن وحاول أحسن إن هذا دريس عنز أما بس عنز إن كو عبرت كوب كا شاهلو عو أما جلاس كلا كو عبرت أتسعن كشوه إنسان وحي قصه هذا قدرك ليه سامر قص قدرت أن عنك تبدأ سأصلاته النقطة وحيالات الناس لنت أرشين كبريسك أو بطل أي ريسيت وأبلس قدرت وحيالات إنها بلسان لنا سيجر كاد أوهلا إنرجي كفرا كربوهيدرات كفرا سو أوهلا لكن هذه برك اللي ماذا استعماشين أو كو أنفرتد عن جارو كو أنفرتد بريسكو عشيست باستا أكو سحورتد مار كربوهيدر بسا جوكتا وحبانا جر كاد كمقان لكن أنتو ينسكو ديلترو أنتو بأنا قو هيسانو أنا ناقونين سيلسو ديلتر لا أقول ده مش كي ما نسأله بنا. إيه ده بنا حاجة ترى ولا نال فنون هذا ديكر كي سكرت. أفرك مركي أفرأي أنا وليه جاس كان عنك سيدر. سو ما أنت لما بعنا أفرد أفرد تمن ساعات كل واحد أنا حبا في كسر. أو حوا أفرك بلاس بوس. وباهي. إيه سكره وقبا ولا نولي. جلس بيها معان أما شح معان وكوب لوا. عندي سوى بريسي باست. إنه صامو الروا، سكرتنا مسكح هذه مش أقول بدنا قودنا يسوى، بل مش السرحات كوبنا قصي دكتور. أما سنتها وحنا كل غانا لو بدك جاس كي يحيل أسخاو، أنت بدنا كي دخلت تتجان تلوين عفنا على صوصية، ده بدنا كل سيو تلوين عفنا على قدرة دي رادا واحد استعمال، أنت بدنا مرك جاس كا وح أقول بدنا إسوا مالي ذيك عوض، حكينا مرك جاس، وحكينا وحياتها إن مرك اللي رادا لجيب سيستم كا. رشين كما كنا نلعب وقيب سماه ومكانك الإيكيمي كالك مكانك كالك هو واحد يقوف لنا قادتت وأسفع على لسد أهل غريد وقت هذا أسكال لكن إيكيمي كالس إلها وقوف تلقى إنسان مثال سودين سأل سودين مركب حلقي لقاري إن عنتد لقارتي حدا واحد عنو ويشت إنسان مثل عمي ولا سودين محيقول عاية مركب مشيو إبرو إبرو بركو إبرو كل عين تاسع مركز سويس إنه كل أورجاس كي يبدل عاية فس بروبلم مثلاً كتبوا مركب حاول أحسن يعني عكس لكن مركب غير مركب بارتان نسي يسحب كل شيء يعني إن أفر ساعة كده بالسودين أفر ساعة كده بالسودين أيده بحرنت إن قف كانوا أصو وسمين كرا أصو تانجوا الآن وسمين كرا إن ده قارو حاجة لا وقت بس استعماله لا بد وقت استعماله وقت يا أبرت له سودين أبرت له ها لكن بحاول أفر تاسع ما دامته هذه وكبد لأنك تاء أو سيستمان ما دام واحد أنت ee ku xiranta marka waxa loo baahan yahay in aadiga time jab leedahay oo aadan ka hormarin aadan ka dibdhaan oo waqtiga marka aad qasabaysid qasada samaysid waa isbedelay maana iyo waxyaabaha waxa jira in samiska lagu soo deeyay wax inuu burbur soo dalgalay waxa laga rabo inuu burbur in ka badan cuntada adiga wixii lagu talagalay inuu burburay in ka badan cuntada marka raashinkan dabka saaray dhuxusha lagu shiday waa kala badiyay way kala badiyay marka taasna waa inuu kan marka inta badan caqabada oo qofka gacanta isku geysto waa gaaska inta kalato laakiin qofku jadwal leeyahay oo system leeyahay waxa waa ayda in ma burburin kalam kulmay oo gaaska taasan u hadlay mid ka dadkan oo la nool xanuunada sokorta ee dhigarka ay la nool inta badan ayadana daweyn waxay leeyihiin daweyn leeyihiin isticmaalaan iyo cuntooyin u gaar ah oo dadka kala lamid ah
laakiin dad kale waxaan rabaa inay kala sameeyihiin cuntooyinka oo coverka leh sida digirta galleyda qamadiga waxaas inuu isticmaalo inkastoo sokorta ay ku badan tahay galleyda iyo liinta iyo baastada laakiin waxaa inuu qofka bixiyo oo dhidid iyo xasameey ayaa iyadana muhiim u ah aada ugu fiican caafimaad ahaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.